السلام عليكم دمانتين بابيج كإيلان أصحابتو كتيرتا أصحابتي إذا أه يعني أنا أصحابتي إذا أه دمان إسلو وضع أصحابتي أون أه أدبان دي سلامنا سيدا دون دنتهين با إيلان صالحي مغانا دي هرقيسة هيا عيا وري قسيدا عيا وري كايقا سيدا شعب كيو كتشعل هد كيو كتشعل يقولي ناس المحاية شيرو كتشي ماشان مرابا اللي يقول لي هاي ماذا مطانتا دي مياني سوسع نحكور هذا كلبو يمانسا ويمانسا إن كفستو الله بچهر آتي مثل 2016 كي عادي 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 waxaan doonayaa inaan ay dadka qaar kood waxay wadaan ee hortan ka bii kale asxaabta furinta iga sidid ee waxay turayaan keysir Soomaaliland iyo taageerayaasha adduunka oo dhan naga yaqaan ka adduunka oo dhan kan saraan kale iyo lab sagal special saaxiibiyadeeda inta badan furimaha ii soo faray ee ii soo diray ee reergeysa waxa lay kale la waan jeclahay doorashadana waan imanayaa sagale been maxaa ku markii ayaan dhawaad ii sheegay sheeka aad ugu qosli maxay igluna waxa dhacda ma taqaana waxa lagu arkayaa in waxaad ku soo biirtay midalan saxaafada 2016 qofba markaa wuxuu ku arkayaa saddex sano ka bacdi wuxuu u haysanayaa in uu ku sii darsanayaa balaas 10 sano oo ka horreeyay ama 20 sano oo ka horreeyay ama 7 sano oo ka horreeyay inaad jirtay markaas waxa lagu leeyahay walaalay waad sii da'yaraatay waad yaraatay ayad isku da'yaraysay markaasa waxaan ku jiraadaa amudan cunay ciid cuna saaraye kowde marka dadkii uu ka aqoonin baa waxay iska ka odhanayaan walaalow laga yaabaa aan saaray ku soo biiray inuu aad isaga yara marka de qoloftiisuna iska dema ay tahay 2017 sagale in maandu dinan baa soo diray one day facebook ayay yaqaanaa maalin buu soo diray maanta weeyo soo hadlay wuxuu ku qanaa maanta waxa uu soo diray ala wala facebook ka hadda arkay gabadha miya igla ladada ha wala aniga fuuri waxay war soo dhawu gudub maanta ma soo urba soo dhigi wuxuu yiri igla nay walaalay way yaraa no shake tid maxaa walaalay inta markaas aan kuulay maxaa tii walaal markaas ii waa maxaa inta baan maxaa sawdiga walaal si yaraa waa maanta maanta ka dib soo si yaraa isaa waxa soo dhaka sii daran qofa maalin inay maan baa islaan yar oo baa Amerika ka hortimi waxay tiri ama ee to xalba idi daawanayay sax kuulay ha ee to hay war maasha Allah ee markaas xiti adi isagal bay daawanayo islaantaasi adigu waa ilaa 65 sano hadaan been sheegay wallahi waxa aad u taqaanaa الله waxay tiri bismillaahir rahmaan xilba in daawun jiray ma taqaan bay tiri abuurnimadaydii dadka bay tiri kasan ku dhahaa ee duwar ma tiri dadka bay tiri fankay ku jira ee doorto maxay cunan ma gaboobaani abuurnimadaydii sagal bay tiri sagal universal goob sagal universal ba sagal sano ka shaqaysay state sano sagal sano tabaan idoo abuurna wax soo biirtay waxay tiri universal waxaan daawan jiray sagal waxaan daawanayay universal bay tiri maxay soddon sano saari waa ruu armay afarta sano ee ka shaqaysay marka dadku waxaan ka yaabay qof aan fuuqan baa wuxuu ku leeyahay oo maanta ku bartay sagalay walaal ma sirta loo sheegay maxaad cuntaa walaal hal cunta haddaba waxa jirta kulli qofka sadaada da'da uu dhashay iyo xilliga uu jiro waxba ku mashquuli mayno qof walba wajigiisa ka muuqataa been leen eeglanay laakiin hal tala ayaan jecelay inaan soo jeediyo dadkaasi aadka u jecel inay aad u daayaraadaan ama waqtigoodu ma garanaysaayey kolba 10 sanadood ha marka waxa jirta hal sir baa jirta halkaas sir waxa weeyaan hadii aad farxad ku noolaato number 1 oo free stress aad noqoto hadii aanad bulshada ilaahay adduunkaas uu ka dheelo uu ku yiri maxaan idhaahday dadka aan cibaadada iyo hawlahaas adduunyada kala ku sii mashquulna hawlahaas hadii aanad waa qodobka ugu muhiimsan hadii aanad qof bil aadana aanad xaman caayin ku mashquulin marka taa laga yimaado wax kale oo ka sii wada muhiimsan baa jira waxa jira sheyga cafiska la yidhaahdo habeenkii markaad sii seexanayso ama qofku sii seexanayo hadii uu ummad nebi maxamed oo dhan cafis beega yihiin uu yidhaahdo uu farxad ku seexdo uu farxad ku soo tooso oona qof uurka waxba ugu hayn oona qof xaasidin oona qof ka daba shaqeynin iglanay noloshiis way hagaagaysaa weligii yaalihii kii 7 jirka noqonayay ama ahaabo wuxuu ku soo noqonayaa 20 jir
ما شاء الله هالكاسير بنش عليه بلينا دوينها أنا قف عليه وحن كلام شيء حتى أنت عن لنا يمكن ما هنا عن نجد دقك هالينه ما هنا عن نجد لنا إن هاي الدقي وحاس كشكله لكن ذاتك وحن فنجا وحياتها على الأخرى أنا وحدي قف كي بوح كله والله ما توب حانت ورواسير أنا سأقول أنا يوم كان هو علا ضيض وحيت هاي إن عن نجد ذاتك محمنا تدا لغدا هولاهي جالس كذا مش بوسن هاي بيت كا عنو يو فيسبوك يدا ييجا مر كان يمك وحصار دقنو يمك فيديو جن حتى واحد كسا انت سكون عي يعب عن هيدا كذا من القصارية وحاصر هو أوت القاضنا هذا الكم كين نقطة كواتس كي كين عاية يكين أمارة يكين نو قصلة يكين نو فرحة يكين انت بع عنا جمر والبحر نين دربان تري إلى غد البي انت برا لي وحن كنا هاي قف كي عن مر كاس عنا يكين سو عاية يكين أمارة انت بع عنا عنا عفيس بين جيه ولا الله dadkana halku mashquulina sida anta iyo dhibaatada iyo ceebta ugu liba gabdhahana inaad iska deesaan haddii maadaama dadrtiin oo marka ceeb qof bilkiina caaya iyo kiina amaana iyo noo qosla iyo kiino farxa iyo kii intaba aniga mar walba waxaan nin durbaan turay ilaah dalbi intaba raali waxaan kanahay qofkii aan markaas aniga kiina soo caaya iyo kiina amaana intaba aniga anaga xafiis beeniga iyo walaalahay weeyaan dadkana halku mashquulina sida anta iyo dhibaatada iyo ceebta ugu liba gabdhahana inaad iska deesaan haddii maadaama dadrtiin oo marka ceeb qof bilaadan uu leeyahay aad asturtaba ilaahay waxa asturaya 17 ceebood leedahay kasta daraadeed walaalihiin waxaan kula talinaynaa inay gabdhaha ceebtooda aanay soo bandhigin inaanay gabdhaha caayin inaanay aflagaadaynin inay ilaaliyaan marka kulli bejkaaga caawaba la wareegay iglana waan dalay maasha Allah may may aad baa mahadsantahay sagalay een waxan kale oo aan intaas ku sii dareyna sagalay een arin yar oo xaraba oo bir dhaweeyto een arin aad aad xogaa magarnaysa ay asxaabadan een aan xogaa isku yare oo igla khalad bay samaysay nin cal raag leh aad ii keentay taan waxan rabaa insha Allah inaan dib uga hadlo oo aynu dib halkan uga hadalno een balse waxaan u sheegayaa dadka inagu xiran ee meel kasta inaga xiran ee khaasatan beedka English oo ku xiran een sagalna admin bay ka talkaas iga soo kala gurtaa ma kulli ilaahay malaa'igtiisan khaldamin ha wixii khalada wixii qalada dhaca waayo wariyaashu bulshada unbay ku dhex jiraan waxay dheeriyiin ma jirto kama cilmi badna bulshada dhexdeeda unbay ka yimaadaan marka qofkan waa bil'aadan qof kasta oo bil'aadan oo adduunka korkiisa joogaana maalin buu qaldamaya hadduu qaldamana ilaahay waa qafuur raxiin oo waxaana dhahnaa arrintaana saacadda sababan anigu raali gelin ka bixiyey oo aan leenahay wixii khalada dhacay ugumanay talagelin wixii khalada dhacayna raali gelin buuxdaan idinka siinana cafiya musaamax dhammaantiin ba wixii dabcaysay isagal u sheegtay arrintaasna intii iga xumaatay cafiya musaamax waxaan kale oo sheegayaa iyagana dad aad u fara badan oo bejkan disaad ogtahayba iyagana wax badan kusoo qoro oo bejkii wax badan igu soo daca iyaga laftirkooda cafi iyo musaamax bay naga yihiin qofkii na soo ammaana iyo kiina soo caabi inta saan idiin sheegnay inay isagal cafi iyo musaamax dadkaygii baa tihiin mar walba walaalahayaa tihiin khayrka inaynu isfarno arrintaasna raaligelintaas ayaysay isagal noogu bixisa anagu waa ka bixinayaa maadaama intii ka xumaatay sax anigu afkaygana kama odhan heesaa xalaala heesu waa xalaal qofkuna waalaakiin keliya waa soo bandhigay intaan raaligelin ayaa ka bixinay anigu heesaa siqiirkii kabiirka cidulboogiina xaran yihiin
marka intii wax maatin raad filim baan ka bixinaya ee shacabkayga sidii baan wada shaqeynayna ma shaqada fucelin sabtida iyo barnaamijka igland show ha ani igland iyo idna insha Allah wadarahana kala dhaxmara sabootintayda iyo soo dhaweyntayda inta halkaas aan ku soo gurganay Allah ila assalamu alaykum